nimada ama hadiyada wax iska leh reer burco waxaan insha Allah taala doonayna sidan horeba ugu balan qaadnay wax qabadkiga 2015 ka wadooyinkii burco maadaama ay tahay magaalada madaxda labaad ee jamhuuriyadda Soomaaliland caasimadii labaad inaanu kor u qaadno tayada wadooyinka bilicda magaalada ismaha magaalada insha Allah taala marka qaybti ugu weyneyd ee daamburku halkan yaala 2000 oo foosto waa qaniimad aad u weyn marka runtii waxaan ku wacyi gelinayna waxaan ku dhiirinaynaa waxaan ku boorinaynaa dadweynaha reer burco in wax kastaaba ama xaafad kastaaba ay isku xilqaato contribution-kii magaalooyinka kalaba way galaan horena reer burco meela ay way ka dhacday wadada umminka la yiraahdo hodan qaylo reer burco dadweynaha xaafadda degan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxa weeye xaafaddii ugu horreysay ee burco ee contribution qaadatay lacag gaarsay ilaa $30,000 lagu ku deeqday marka waxaan u leenahay وإن لسكو دايرا حافظ كسا هدي حتى حافظ كلي لبدا كل حبا أي رهلا أنا نجا ما أنت كوبا غني كتربيشن كي هنولا قولي سو أنا قو إيجمينا كوا سانو سيرنا قو إيجمينا أنا قميلو كلي إيجمينا مركا وحوي والله كلا ديرنيا والله ترتمي يا وروح لمجاز وين لقو لقو ربحنا هاي مجاز لو واي سوق هاي مد وحنولا إن شاء الله تعالى وحنريتشيننا إن هيبر عودة كغيب قتام كتربيشن كا وأي كل يخدان إن شاء الله تعالى أنا أديت بنا قميسين